madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdixasiis xasan maxamed lafdi gareen ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ku muuqnaa dalka dibaddiisa. Wafdi uu hogaaminayo cabdixasiis xasan maxamed lafdi gareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa saaka soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee aadan cadde, iyadoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee ku sugan caasimadda iyo xubno ka tirsan dowladda soomaaliya. cabdixasiis xasan maxamed lafdi gareen ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa uu ku maqnaa dalka turkiga oo halkaasi uu ku sugnaa. socdaalka uu kusoo gaaray magaalada muqdisho cabdixasiis xasan maxamed lafdi gareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa imaanaya xilli magaalada muqdisho maalinimada biri ah la filayo inuu ka furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo ay ka qayb galayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada dalka. shirkan oo horey ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ahna shirka afraad uu ku baaqay farmaajo tan iyo markii madaxweynaheedkiisu uu dhammaaday ayaa la filayaa inuu ka dhaco xarada tababarka ciidamada cirka Soomaaliya ee Afsiyooni, halkaasi oo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay mar kaleeto isaga hor imaan doonaan, kaasi oo la filayo in shirka ay xal uga gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka iyadoo muddooyinkii u dambeysay khilaaf siyaasadeed oo aada u sarreeya oo ka kala dhex jiray madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu uu dhammaaday. Maanta taariikhdu tahay 12 Maarso 2020, madaxweyne cabdixasiis xasan maxamed lafdi gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho asagoo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa dalka Turkiya safar shaqo ugu maqnaa. madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aden International Airport kusoo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada xildhibaanada iyo aqalka sare xildhibaanada aqalka sare, iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aden cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne cabdixasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleed koonfur galbeed iyo marti sharaf kale. sidoo kale madaxweyne cabdixasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta bira inuu ka furmo magaalada Muqdisho uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo. magacaydu adnaan la idhahdaa, waxaan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.